guud ahaanba waxaa deegaanada Soomaaliland la filayaa in maalinta biri ee bishu tahay 23 May looga dareero cod bixinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa saaka kala diray halwadanadii ka howlgeli lahaa guud ahaanba goobaha cod bixinta ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudaha gobolka Togdheer ayaa saaka si toosa loo kala diray. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriya Xayd, Komishinar Kartuun, iyo sidoo kale gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa, waxaanu ku suganahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan, waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Soomaaliland kamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxadaleh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codeynaya. Qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay. Qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay nambar. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba. Dabeytanayntu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo, uu u arriyo qofka uu doonayo wakiiladana calaamada uu eego, qofka kale ee deegaankana nambar buu weegaya. Halka loogu talagalay waa afar gees. Warqada qofku arki doonaa afar geeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa gudoomiyaha goobta. Kabacdi waxa u calaamadinaya gudoomiyaha goobta. Gudoomiyahana wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada, ayuu tusayaa warqadii wuxuu oranayaa hebel hebel hebel, wuxuu codeeyay qofka noocaasa, calaamadiisana waa kaa sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qof un baa la ogolayay inay codeeyaan. Waa qofka kaarkiisa ta lafta ahaa ee cod bixinta, iyo qofka haysta warqada shahaadada ee buluug ah ee la siiyey xilligii kaar bedelka. Dhammaan qaranka Soomaaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo inagoo isugu nimaadna insha allah natiijo fiican ay noo soo baxda. Soddonkii bishii shanaad 2022-ka berrito ay koobisadu tahayna waxaan u dareereynaa cod bixintii musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinayaa anigoo bara saabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishanka qaranka ee ku hawlan garsoorida iyo doorashada isku sidkan. Waxaanu doonaynaa cid kasta oo ay ka timaado xunkufi ka timaado, waxaanu ku amrinaa inaanu ka qabno wax xumaynaysa mataqaanaayn, oo ciddii xumaynaysa doorashadeenna xumaynaysa. Ciidanku wuxuu ku amrayay inay gacanbiro ku qabtaan. Xisbiyadu waxay u soo jeediyeen in nabadgelyo ugu dhammaataabay soo jeediyeen, annana tii baanu fulinaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeyo ciidanka booliiska, musharaxiintu ha la shaqeyso, dadka ku ridaya ha la shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maartay buuq iyo barwa inoo gelin. Hore waynu soo wadnay nabadgelyo inoogu dhacday, tana insha allah nabadgelyo noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynuhu la shaqee. Booliiskana waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhaweeya, dadka ayaan la cadibin si tartiiba oo nabadgelyo ah, dadweynaha ula shaqeeya. Fariintaanu gudbinaynaa waxa weeye midaysan, waxaa dhammaaday kaambeynkii, waxaana loo dareerayaa cod bixintii baa loo dareerayaa oo berrito insha allahu tacaala bilaabmaysa. Murashixiinta iyo dadka kale ee iyaga laftoodu kaambeynariska ahaana waxaanu sheegaynaa inay dhammaatay oo ay maanta tahay in sanaaduuqda un codka lagu rito. Nin walibana wixii uu ku rito ayaa insha allahu tacaala uga soo baxaya. Waxaa dhammaaday isriixriixii baa dhammaaday. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye kala tirsigii waraaqaha ayaa inoo hadhay. Sidaa darteed waxaanu mar walba ku baaqaynaa in lagu codeeyo si nabadgelya, in gacan la siiyo laamaha amniga, in gacan la siiyo komishanka qaranka iyo shaqaalihiisa, in waanada xisbiyada ay jeedinayaan la qaato, dadku inay si habsamiya ay u codeeyaan. Cabdiqaribaafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.